Maryan Maxamuud Dirir, xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani oo kulan warbaahineed ku qabatay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in cadaalad darro badan ka jirto qaybo ka mid ah Soomaaliland, iyadoo si adag uga hadashay muwaadin reer Soomaaliland ah oo sheegtay in aan la geynin maxkamadda dalka, balse ay maxkamadda militarigu ku xukuntay 10 sano oo xadhig ah. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Maryan Maxamuud Dirir oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa sheegtay: waxaad moodaa runtii ilaa iyo xukuumaddii hore ilaa tan maanta hadda joogta inay cadaalad darro fara badan inay dadku tirsanayaan. Runtii cadaalad darradaasina dhinac walba way saamaysay dadka, laakiin maanta waxaan doonayaa in cadaalad darrada ugu badani waxay haysataa oo hadda ka socotaa gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaag waxaa aafeeyey ilaa xukuumaddii siilaaya ilaa maanta dagaalo. Marka hore waxaa jiray dagaalo sokeeye oo soo noqnoqonayay oo beelo ay isku laayeen oo gobolka gudihiisa ka socotay magaalada degmada Eelof Weyn, kaasna runtii dowladdu way ka gaabisay. Hadda laakiinse waxaa dhameeyey, oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay dhameeyeen wadaaddu. Waxa weeye muwaadin reer Soomaaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood waa wax aada loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Soomaaliland oo dhan, dal iyo dibad, meel kasta ay joogeen. Lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro sabab alla sabab kaliftay, iyadoo tii gobolku joogto, iyadoo tii degmadu joogto, tii gobolku joogto, iyo tii maxkamaddii sare ee Soomaaliland ay jirto, sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aada loola yaabo. Lagu xukumo 10 sannadood. Haddii kiiska aanu maaragtay dhinacyo badan ka eegnay, waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii 6-9-10-keedii degmada Eelof Weyn, isagoo maraya ceergaabo ku soo socda Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax alaaliya wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeennimo RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dambi aanu geysan. Haddii la keenay Hargeysa, CID-du waxay haysatay 4 bilood ayay haysatay. Haddii kiiska la baaray, waxay soo caddeeyeen nabadgelyada gobolka Sanaag qaybteedan, maarata u bara saabkan ku jira guddida nabadgelyadu, waxay soo caddeeyeen inaanu wax alaali wuxuu dambiya ninkaasi uu leeyahay aanay jirin. Waxa iyana saboodgareeyey oo raaciyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, warqad buu qoray uu leeyahay ninkaasi wuxuu soo dhaweynayay Axmed Mire, wax dambiyuu leeyahayna ma jirto. Iyadoo intaasba ay dhacday ayaa la saaray maxkamaddan militariga. Maxkamaddan militariga ma aha ninkii, waa nin shiciba, waa wax aada loola yaabo. Maxkamaddii markii la saarayna weliba wonderful waxa noqotay in 10 sanno lagu xukumo, waa wax aada loola yaabo, waa wax laga yaqiqsoodo. Qof muwaadinan waxba samayn oo 10 sanno lagu xukumo, waxay taasi ina tusinaysaa inay Soomaaliland xukuumaddan maanta jirta ee kulmiyey inay ka leexatay dariiqii dimuqraadiyadda, inay u leexatay dariiqii diktatornimada. Qofka diktatorka ah waxa lagu gartaa calaamadihiisa ayaa ah. Waxaan xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay jirtay xukuumaddiisii, inay jirtay maxkamadda geela la yiraahdo oo lagu qaali jiray dadka shicibka, oo lagu xukumi jiray dil toogasho ah, oo lagu xukumi jiray 20 sano xadhiga, waa wax aada loola yaabo. Tiiba ina xasuusinaysaa. Waxaadna arkaysaa dalkii inuu askari la wareegay, askarigana isfafaalihiisii ugu horreeya waynu aragnaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka cadaaladda ka shaqeeya, dadka nabadda jecel, dadka maaragtay muwaadiniinta reer Soomaaliland, inay maaragtay arrinkaasi waa arrin aada u fool xun in la cambaareeyo. Waanu cambaareynayna haddii aanu nahay xisbiga Wadani, arrinkaasina arrin suurtagal ah ma aha. Waxaanuna doonaynaa in sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaa badan in muwaadinka xorriyadiisa loogu soo celiyo. Taa waxa dhinac socota cadaaladda gobolka Sanaag lagu hayo. Marka laga reebo xagga maaragtay nabadgelyada, waxa kaloo dhinac socota cadaalad darro ku dhacday ardaydii waxbarashada. Waxaa la bixiyey iminka daaq waxbarasho oo layna siiyey, daaqdaa waxbarasho oo ah maaragtay ardada digriiga ah iyo masterta, wax allaale wixii gobolka laga siiyey ba jirto. Halkaasina waxaad moodaa gobolkaasi inuu dhaawac weyn uu tirsanayo. Waxaadna muuqataa inuu gobolka aan cid alla cid danaynaysa gobollada bariga
aanay jirin siiba labada gobol ee Sool iyo Sineeg. Runtii aad iyo aad baan u cambaareynaynaa, aad baan uga xunnahay, maxay tahay wax la qaadan karo iyo wax maaragtay waa wax aad iyo aad maaragtay dhibaato ah oo u xun oo aan la dhageysan karin oo aan la maqli karin. Waxaan kaloo maaragtay dadweynaha maanta ii dhageysanaya aan odhan lahaa, waddankeena waynu jecelahay, nabadgelyadeena waynu jecelahay, laakiin waxa inoo muuqanaysa inaynu waddadii aynu maaragtay dhowr jeer Soomaaliland ay ku dhacday ee ah inay dadku dhibaatooyin fara badan ay soo martay Soomaaliland dhexdeeda iska soo mareen, in aad moodid in la hurinayo oo dadka lagu dhexridayo. Taana waxaan doonayaa inay dadku nabadgelyadooda ilaashadaan. Iyaga ay innaga ayaa nabadgelyadeena ay innaga go'daa. Saaib Shafiic Maxamed, Star TV, Hargeysa.